السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دو فيديو عصب هلكا نغا داونسنا وكانال كان اجو عرالي فضلا قعما فرن كسو دو هذا انت نوغ عصب انت هره نولا جوجتن وخا ليهاي اد با كاغ ما دلنا يا سيده قروح بدن ادي لا جوجتي اس وين ايان ايدين سو غودبينايا ان شاء الله ان اد ماركتين فيديو ولبا ما موقال ولبا ان سو دغو ان اد لايك اي سارتان موقال كان طبعا ما انتو يدين عجبين دونا طبعا وحين هايا ان دركا لا قاطو خليدا او فالكا من خليدا هوستيغا نغا دحنا dhana xagaa ma dhana adiga oo roobka badan u daadaayo roob u daayo badan oo kadibna uu winterka iimaanaayo calaay taxal dukaanka liirada shiin ayaa dharka dirsaday marka dharkii aan dirsaday ayaan idin xiram doonaa insha Allah iyo waxa isla eegi doonaa inuu ila eeg yahay dharka quality-gooda soo hadii aad jicishiin oo kale xiliyadan dharka ku soo baxo ee Soomaalideena ama dadkeena marinka ah anaga ma caadi dad marina askanaayo wax yar dhig yar furan Soomaalida ugu badnaan aan sheegay dadka waa waa is cadeey laakiin sida caadiga u dhalanay soo midab waxa u dhalanay marina soo midabkeena marinka ah iyo xilligan hostiga oo faalka lagu jiro dharka ku soo baxayo kale waxa dhan waa idin yaani waa idin la eegi doona laakiin maanta tusaale ahaan warka badnaan aan igu badin waxaan bilaabi doonaa muuqaalka shayga koowaad intaanu shay waxayga ma aheen way ka ifaayeen waxaan soo alaaba masha Allah soo waxa rajaynayaa inaan waxba celin ay kulgood ila ekaadaan runtii lagama sheekeyn kara kani saanu noqday waa sheyga ugu horeeya waa shaar weyn aanaga gacmaha saan ka dhigay waa shaar gacmaha inta suul xogaa gacmaha bunbu hore fulf yahay haduu qabowga aad ugu bilaabo wadankiina deesaas ku bixi kartaaba waa ka sawan astraad waa wasi una qurux badan yahay ma ku ciriirnaa tayt ma ku ciriirnaa waa dharkan yara cotton culus ay laga sameeyay yar culus oo xilliga winterka oo kale ku fiican perfect xilliga winterka waan labis waan wax fudud aad buu ii cajibay yani ahaan kow ilaa toban wax soo siiya aad buu ii cajibiyay yani waxaan leeyahay ani ahaan waxaa siiyay kan ilaa sagaal halka waxaa uga jirtay waa surweelka goono gadaal way ka jeexan tahay waa goonooyinka adiga dabta ah mutuleel camal ay u wareejiyeen runtii aad uma dheera ilaa lugaha hadda ay arki kartaan goono edeb leh aad bay u qurux badan tahay runtii anigu way cajibisay waxaan siinayaa hal ilaa toban waxaan siinayaa toban aan siinayaa goonadan hal ilaa sagaal hoosta kusoo qora waxaan u xiran doonaa ma siibi doono isla ayada waxaan u xiran doonaa jaakadaha gaagaaban oo weliba xilliyadan zaa'idka loo xirto oo xilliga qabowga zaa'idkana aan ahayn winterka zaa'idkana aan ahayn insha Allah baan tijaabin doonaa ani maalmahan wax cad aan ku waasho waxaan ku waashay ayada ayaan u xiran doonaa waxa kaliya aan rabay oo maanta dharkaas aan u suugay jaakadaan ahay laakiin jaakadan niyada iga jibisay absolutely gacmaha dhabay iga tahay soo aan maalmahan waxaan rabay wax gacmaha fidsan yahay dhirkeeda intuu yahay dhirkeeda iyo mar ahaanteeda soo bal fiiriye mi ilaagta jaakadan haddaysan ila ekeen waan iska soo bedeli doonaa waa celin karaa insha Allah waa la iska xiran karaa laakiin waxaan dareemayaa xoogaa inay dhab igu taada gacmaha arki kartaan hal ilaa toban waxaan sii lahaa toddoba sababta toddoba u sii lahaa waxay tahay qaabkii aan filanayay ma ila ahan halkan waxay ka leedahay gacmaha gaagaabka aan u raacay laastiiga halkan ka leedahay daro laastiig waa soo furi karaa si caadi aan ka dhigi karaa oo dhabta se iiga baxdo laakiin waxaan dareemayaa laastiiga way ku qurux badan tahay sababtoo waxa sharaxaad siinayo qurxinayaba inay laastiiga tahay aan ka dareemayo soo laba dhinac ee laastiiga uga jirtaaba way soo ururiyeen goono dheer midabkeedana innaba caadi maaha midab oo cagaar cagaar dinsan mugdi mugdi ah oo madow ku dhexlaaqan yahay
وعوري جونوينك حليه ده قبوق ولا بتصدع عاد وبتصدع حليه ده قبوق جونوينك أنا أهان وحنشعل حليه قبوق إنا حرته جونوين صعدت تصعل أهان وحي إيدين الدولة إيدين كل حرام عيا لكن عدان قرنا عدان ويكسب بحي مدون ويكسب بحي يا لك وحين ما شاء الله هذاك صاع يا سلام أنا وحسيه قرنا هل إلا طبعاً طبعاً بسي ولبا طبعاً وانك بدنا لواتنا نسي بقول كيبا بقول كيبا بقول إلا واتنا يعني بقول كيبا بقول إلا واتنا هاني مذو قارت الركض شيء على عدان كأو قمار عدانا مجعلينا وحير الله صو طبعاً مذو وحير الله صيغنا الجونيا كديق لا قرنتي مذو قاسكو يكيسلا لكن anyway تصالحها وين سداني رتا so darkii hore markaa wax xirnaa madawga iyo dharka cadka ayaa ku qurux badan goonadan goonadan kale ku qurux badan madawga mise cadka classic Lamaro, ego lamano. Ego lamano, lamano, ego lamano. Yeah! Akadan hunti, lagamashakan karo wa brafakti. And horti merka meshi arke arke, hoga wahi wakad ina yatke. Inkasof, datka akri, refuge datka muhim wena akriyo. إنا آخر سيد مرة واحد البني صار رفيوجا وايد هن وايد هن حقا سيدا مش عادك تما أهن عمل ويرق فيه لكن ده وسيدا وايد هن هذا كوي إجلس يقفي في سنت هاي سو قوي معلنس طبعا هذا وحير ما عرف الضبيل الضبيل ير ما عرف تبي علنسة أنت لكن ده وا لبس ويان هذا أقرب بنت ولبس راح تصير أدوية كذا سمين شيء ملهن لكن ده هل إلا تنسية قانوين كي قبواها أنا أحرتي أدب وصباح صار عندي شغل بقى أحرن كده قانو أحرن كرتا قانوين أحرن كرتا مرة إيدين كوسو لبسنا إن شاء الله دركة أو ساعة كوسو أدينا هذا دركة أم بس كنت شايفينها يا ساعة كوسو أدينا مرة بعد تصايع دركة أد وقرح بدن كعمها وح أم لسائل اللي يقع بري ما إن شاء الله دركة لسه سائل معها رح نحات سيد عن شعرها ويان أبا دونك كل بس كبار عدين تاحيرتي دونك والله معلن يعني إلهنا كعبشه وحو إلهي كفر السماه لبسنه أسرادا ومهم anyway ما شاء الله شاو هان جعلالا واي وحان قعما تصدها هان جعلالا مكاشي ها أوكالي هاد دوكال هسي قولا واحي رانكرا هاد سان لبس سوكو آدي كرام يا السلام يا السلام ما شاء الله ما شاء الله وحان أوبوحي قدونا ساكو ساكا عاد أقرح بضان هون قوو محي رانكرا I don't know صارت وان كهلا ونوحة وقت آذا وجهها لي مركع عدوى السمر فوى السمر لكن ده انتو سقبوه وقسيفة عن قرد لنين وعكي جارسين كرا سمعها سو ايضا نسكوت تشايبين هنا فنتي وان قصلي وحان كو قصلي طاب كان سوء قرح بذيا يسود ايبو قلوا يا سيقول بنتاي الوالا رفتي إلا ايبو طلا امال اسا كولا اللي ايقا ديقاي ادبو ايبو يريا كان وعلنا يا anyway كان هذا المتر وعلنا يا ملوك صعان كره أنا قد بسم الله قول ما هسيداني موقت وشيء وقوه ري أعلنا يا شاكد أنا مكود دراتلو هذي مرتا وعلنا يا شاكد لكن وعلى الله بي so, صفي عن سروال كيدين ما تشكر إن شاء الله وسروال أو لاذرعة كوي لأيدي هاي معلن دونو صفي عن إيلاقي هاي لا طبعا حسينا يا تضواء الضبع عملوا أقل ما دام وسبع عن إيه لقي هاي صار كواس كه سنة إن شاء الله سدوني لي هاي سروال كني وهالفول كاس هاو صدر وسروال هاس كا دار ويا نما كوا وين إني وين صار جاك دان ولا وقصو بحياة وقرب بدني هاي كشيء كي هذا سروال كوا كنا سروال كي ودم بي ويا هم تي سروال كان أد وقرب بدني هاي بس وحن دري معايا وحير إنه مارته ماش لقى حرا يجي قد جينا واسع يجي هن لكن وواجشان كرا وحرن كرا وعادي سيدا سكلا وحالم إذا شاركني شاركة ملاي مرأة هندسة أدب ويعجبيه
باربر كان وحا اوقاتي يعني ميدبا بدر ما دامو ايالو باربر وحا لو ما با استعمال ما انيغا غورغيغا لغا مهلايو داس واي مركا ما دام انا هيسن وحا سير ورتا كلرده مار ولبا او مدوغا اما نودكا اما كلرده دنسنا او بدنتا هاي بل كلر كان كوسو درسو سو هاد سروال كان باس كغا خيرتي كوما سو قروح بدنا لكن واس كغا خيرتي سو و كو قروح بدنا لها كلر كلا وعاد ugu soo qurxbadnaa laha laakiin si fiican buu ii leeyay asaga waan rabaa waad deesanaa shaararkan maalmahan aad iskaga basanay sawto iskaga baahanahay mar walba moqta winter ko kale waa iska xiray sadan sana dhigi kartaa xilliga winter sana dhigi kartaa xilligaano kale adigu fudeedna uu yahay saasna u xiran kartaa waana si deen kartaa more astrad directed hadaa rabana sida caadiga ah baa u xiran karaa laakiin sidaan saas ku noqonaa doqon doqon amal ma jecli so sayan na iska dhaho maxaa siil hadan idin kana shaarkan iyo surwaalkani maxaa siil hadan surwaalka runtii aad buu qurux badan yahay waa mar waasic weyn goonadu ka astrad badan yahay asle hadiin hadda naaju surwaalka ma wanaagsan ayno surwaalka inuu safiicne laakiin waad u jeedaa siduu holof u yahay siduu maarta mar astrad u yahay hadana dad kan ku sii dur xiratid adiga dhan buu wixii dhan baa holof wax jirkaaga astrad qarinaya muhiim ah so asagana waxaan siiyay asaga hal ilaa 10 waxaan siiyay 9 aan siiyay idin kan waxa sii lahaydeen de hoos kusoo so beautiful tid soo aanay mar walba gacmaha inaan iska gaabsadaan jeclaa saas wax yar iskaga ururi saas aan ku socon kartaa hadaartu waa sii deesan kartaa soo walaan shaarka taabashadiisii qaabkiisii fanaanadan soo fanaanadan mar walba iska dirsadaa hadda kor waa dirsaday maqaan waa iga luntay meel aad maqaan anyway so mar labaad fanaanadaha caadiga qabo waxaan dharka ka hoos xirinaysid ama summer ha noqoto ama winter ha noqoto so kama maarmaan fanaanadaha iska jecel ilaa markiis ma ka maarmo ayadana waan ku soo darsaday waxa kale ku xig waa badaleeyay habar aqdu baa shaara ku xig doono waa shaarka ugu dambeeyay insha Allah waa kana ku baan qasaarin aad u ii leeg yahay hadda am dirsal lahaa soo gacmaha wada holof u noqon lahaa asaga dhan waa wada xiri karaa saan markaa u xiro saas u ii leeg yahay day saas u ii leeg yahay de waa ka saa markaa furana gadaashiisan uu yara dheer yahay wow waa dharka laylon laylonka camal oo hadda waxa socdo aad u qurux badan yahay cagaarkana waan jeclaa beautiful color aad u qurux badan color lamida color aad adi madawga aad best ee brownka ee ah soo colorka ku xigo aan jeclahay waa cagaarkan tiqda cadaabki green kan adi sax cagaar sax ma laakiin cagaar tiqa weyn cagaarka dooga maaha hal ila 15 aan ka siiyay aad u qurux badan yahay hadii aad mara u qalanto ama ku soo baxayso dad u xiratid inaga caadi ma aha xilligaar tan xiran kartaa kan summer wala winter wala dhaxdhaxaad wala afarta weedar baa xiran kartaa kan oo isku aadisan hadda isku ma aadisna moqta wixii ayaga la keenayna isku aadiyay laakiin markaan dharkan wixii loogu talagalay mid walba waxa qaar la isku talagalay hadda way jireen qaarna waxa dhacday inaan hadda sidii surwaalkii iyo fanaanadii kale isku soo bixin shaarkii barbalka ay absolutely isku soo bixinin laakiin saas ay tahay ana isku qasbay labadan hadda waa okay way roon yihiin way isku soo baxayaan laakiin sidoo runta ah isku soo baxayaan insha Allah dharkii kale ii yaalay aan isku dhex qasi doonaa iyo kuwan markaas ayaan si fiican u soo gelin doonaa insha Allah laakiin please waxa idin ka codsanayaa muuqaalkan like badan saara like waxa iga caawinaysaa inuu dad badan gaaro subscribe na saara hilmaamin insha Allah ay isgarabsiin insha Allah si muuqaal qurux badan oo kale idin ku soo duwaxaan soo wadaa muuqaalka timaha muuqaalka skinka hadii kadib waa soo noqonayaa insha Allah laakiin si aniga niyad isiiya dhiirigelin isiiya dhiirigelinta waxa lagu helayaa muuqaalkan in la daawado insha Allah like badan saartaan share badan sameeyaan meel walba ku share gareysaan haye dharka kugu cajibiyo ugu muhiimsan ay ku cajibiyo hoos iigu soo qor keebu ahaa kaasi waa hayde si aan ogaado dharka aniga aan ku qurux badnaa ama kan adigu ku cajibiyay midaa kar hal ilaa 10 dharka ii sii insha Allah muuqaalkan iyo midka xiga intaan kala kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.